ayaa dadka mubaaraysta ee Soomaaliya ee CID ayaa xabsiga dhigteen ka badan 20 askari oo qaarkood saraakiil ay yihiin ciidamada booliiska Soomaaliyeedna ka tirsanaa, kuwaasoo lagu eedeenayo inay geysteen falal la xiriira wax isdabamarin iyo musuqmaasuq. Warkaas waxaa inoo hayay Cabdifataax Macalin Nuur. Taliska hay’adda dambi baarista ee CID ayaa maanta sheegay inay gacanta ku soo dhigeen oo ay soo xireen ku dhawaad 28 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo eedeeyay arrimo la xiriira musuqmaasuq, waxaana askarta la soo xiray ku jira saraakiil booliis ah. Taliye ku-xigeenka hay’adda dambi baarista ee CID-da Bishaar Abshir Geedi oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xubnaha la xiray lagu eedeeyay musuqmaasuq, isaguna carabka ku adkeeyay inay wajihi doonaan maxkamad kiiskoodana la baari doono. Sidaas oo kaleeto waxaan rabnaa maanta oo war saxaafadeedkeennu uu ku wajahan yahay dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan, waxaan rabaa inaan meeshan wax yar ka tilmaamo waxaa ku xiran xabsiga dhexe ee dalka 28 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo ciidan, kuwaasoo dhammaantood u xiran falal isugu jira musuqmaasuq iyo amardiido habac ku keentay habsami u socodka ciidanka booliiska qaybo ka mid ah. Sidaasoo kaleeto waxaan rabnaa oo kale inaan idinla wadaagno qaar kale oo ka mid ah ciidanka booliiskana waxay ku jiraan fadhiyada ama xabsiyada kaleeto ciidanka booliiska, waxayna ku socota baaris. Dhanka kale, Taliye Bishaar ayaa fariin u diray dhammaan ciidamada qalabka sida oo ugu baaqay inay ka waantoobaan falalka la xiriira musuqmaasuqa. Waxaan rabaa sidaas oo kale dhinaca kale markii loo soo laabto inaan la hadlo dhammaan ciidamada qalabka sida guud ahaan, cid kasta oo ka mid ah inay ka fogaato waxyaalaha musuqmaasuqa loo yaqaano. Waxaan uga digaynaa ciddii lagu helo in sida hay-adaha kale ee dowladda loola xisaabtamay qaar ka mid ah in loola xisaabtami doono. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay dadaal fara badan ay ku bixinayso sida ay uga hortegi lahayd arrimaha musuqmaasuqa oo la sheegay inay weli ka jiraan hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana arrintan ay sidoo kale ku soo beegmaysaa xilli xarunta CID-da Muqdisho ay ku xiran yihiin maamulihii kastamka canshuuraha ee dekedda Muqdisho iyo 9 xubnood oo kale, kuwaasi oo lagu soo eedeeyay arrimo musuqmaasuq. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.